وسلم ان وحان هلكن سلان ادي ادو قيمه بدن او سو جيدينيا ددوينها غوبلكا عغارن اي ري غبيلي اي سدا شرفته اي قيمه له او سو غدبيي درين كودي درين كاس او حنبارسنا لبا وجيدو او مهمه لبدا وجيدو او كلا اها inay ku taageeraan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kala qaadista labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada hadaan ku horeeyo mudan madaxweyne aniga oo ku hadlaya afka gobolka cagaaran ee reer gabiilay dadweynihiisa waxaan maanta ku soo gudbinaynaa taageerada ballaaran ee ay dadweynaha reer gabiilay u muujiyeen go'aanka aad qaadatay go'aankaas oo markii hore ku saleysnaa go'aan beelaha ee gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaantood ay waxa weeyaan ku soo gudbiyeen taladii ay soo gudbiyeen guddidii ay direen golaha wakiilada ee u direen gobollada oo soo sheegay inaanay gobolladu ku qanacsanayn saamiga lagu fadhiyo kuraasta golaha baarlamaanka ee waqti xaadirkan go'aankaas oo aad ku qaadatay doonista ama waxa weeyaan aragtida dadweynaha gobollada reer Soomaaliland ku nool haddaanu nahay dadweynaha gobolka Gabiilay maanta waad aragtaan caalamkuna wuu arkaa deeqbixiyayaashu way arkaan inay dadweynaha reer Gabiilay ee gobolka Gabiilay ay ku taageersan yihiin madaxweynahooda go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ishii bugtay kubi kacso ayaanu leenahay waxaan kale oo jecelahay halkan inaan ka idhaahdo dood shirkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Muqdisho maamulka Muqdisho ku kooban uu soo ka soo shaqeeyey ee igaad shirkaas oo runtiisa dadku ay og yihiin aanay u wada dhammayn xubnaha igaad oo ay goobta isugu yimaadeen saddex dowladood oo qura go'aankii ka soo baxay oo aan ahayn go'aan ka turjumaya go'aankii ay ku gaadheen dadweynaha reer Soomaaliland gooni sutaagooda waxaanu leenahay qoraalkii iyo hadalkii uu madaxweynuhu ka soo saaray ayay halkan ku taageerayaan dadweynaha reer Gabiilay waxaanu leenahay igaad beesha caalamka waxaad ogtihiin waddanka la yidhaahdo Suudaan wuxuu duhur cad ka dhaqaaqay gobolladii dahabka iyo shidaalku ay ceegaageen ee koonfurta Suudaan waxay ku beddesheen walaaltinimo iyo darisnimo wanaag waxay qiimeeyeen doonista dadka reer koonfur Suudaan oo cod aqlabiyada ku doortay inay la soo noqdaan madax bannaanidooda waxaad ogtihiin dalka Itoobiya hadcad inuu ka dhaqaaqay xeebihii casab iyo musawac oo uu ku beddeshay inay dalka Itoobiya xeeb la'aan noqdo waxay tixgeliyeen codsigii waxay tixgeliyeen aftidii dadweynaha reer Eritrea ay ku dalbadeen inay yeeshaan madax bannaani waxaad ogtihiin aftidii u dambeysay ee loo qaaday dalweynaha Britain ee ay kaga noqdeen ururka waleedka ee la yidhaahdo European Union taasna waa loo tixgeliyey waxaanu jecelnahay igaad waxa weeyaan ururada caalamiga qaramada midoobay cid kastaaba inay ilaaliyaan inay daneeyaan doonista ay dadweynaha reer Soomaaliland boqolkiiba 79 ugu codeeyeen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidooda oo ay ka soo noqdaan waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya oo ay isku biireen lixdankii kadib markii ay kala kulmeen dhibaatooyin hagardaamooyin dil qoxoonti waxa weeyaan burburaad u ballaaran waxay garteen inay dib ula soo noqdaan xorriyadoodii beesha caalamku waa inay tixgelisaa doonista dadka reer Soomaaliland mar labaad mudane madaxweyne waxaan ku soo gudbinayaa inay dadweynaha gobolka Gabiilay yar iyo weyn ay kugu taageereen go'aanka geesinimada leh ee lagu kala qaaday labada doorasho waxay dadweynuhu kugu taageereen sida aad ugu dhiiratay ee aad dhulka u dhigtay adigoo awoodi kara inaad mar labaad isa soo sharaxdo inaanad isa soo sharaxin waxaan kugu taageeraynaa sida aad u diyaarisay in doorashadii madaxtooyadu ay dhacdo waqtigeedii taasoo
aan ka dib dhacaynin sidaa daraadeed waa madaxweyne waanu kugu taageeray waxa weeyaan fariintaas aanu ka sidnaa dadweynaha reer gabiiley waad aragtaan waa daahiriya shamis waxa weeyaan markasta dadweynaha reer gabiiley waxay la barbar taagan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland taageero ballaaran go'aamada geesinimada leh ee la xijeelada leh ee uu hayo dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato dadweynaha sharafta badan ee gobolka cagaaran ee gabiiley ha noolaadaan.